حصل madaxweynaha waxaan ku leeyahay maanta dilka xamarada ku dishay ninka reesta waan leedahay halkaas ku dishay godobtiisa adaa ku fadhiyo rumbayno soo sheegana hadaba qeyladan ka weyn adduunka aad ku wareereyso ana xukuma la dhiibay nafti ha farbaati intii aad awooddeeda ku ekow go'aankan iyo MOU-gan waan fulinayaa waan kugu celinayaa fulinayaa aan maanta dalkeenu xagu maraya gobolkana si xagu maraya horta dad idinka iga badiyo oo imika bahal social media media ayaa socda oo adduunka waxba uma ka qarsoona marka warka waa la wada haya laakiin waxaan lahayn warka waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda ka horreeya marka waxaa laga akhriyaa social media wixii dhacay maanta laakiin maxay soo martay sababta maxaa keenay inta badan laba ogeyn waxa qura dadka researchka arrintaa si gaar a u baara ee dhacdo kasta oo ku saabsan arrintaa ururiya ayaa haya waxay soo martay kaasaana ka saadaan kara waxaa soo socda ka iman kara somaliland maanta waxay maraysaa waan isleeyahay soddonkii sane ay xorta ahayd ee dagaalamaysay waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantay waayo mar kasta oo qaran iyo qofba la socdo maalin walba waagii baryaaba waayihii sale baa layidhaha marka cadad soo baxdo hawl baa ku taala haddaad ciyaartooy tahay hawl baa ku sugaysa haddaad dhakhtar tahay dalkao dhan markaa adegsana waa buu leeyahay maalmuhuna waa noloshay ka mid tahay ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsana si aad doonaysa maalin walba waa maalintii ilaahay uu waa sideedii laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysa adashana waa maalin farxad leh maalinta wax aad diidantood dacabta ay kusoo dir ay kaa hortimaadana waa maalin xumbaxagaa katay qof waliba uu soo maraataa dal waliba uu soo maraa adduunana ay soo marta maanta dal aan dhibaato ku jirin waa yaraya adduunyada waa laynaga wada dhibaato badiyay dowladda maraykan baa laydhahdaa maanta waa quwadda keliya ee adduunka meel walba gaari karta saacada gudahood ka adag ugu dhaqaalo badan ugu ciidan badan haddana maanta waa dowladda ugu mashaakil badan mashaakilka ugu badan ba haysta galoobka oo dhan meel aanay dagaal kaga jirin ama conflict ama arrin kaga jirin ma jirto ta kastee dowlad kasta oo weynna saasi dhibaato u qabato yay u haysta tayara in ku filan ba haysta inaga dhibaatooyin badan baana soo maray laakiin maanta waxaanu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu soomaaliland waa ictiraafayn waayahay in badan oy soo socotay arrintaa waxaa qayb weyn ka qaatay dhallinyaro qurbajooga taa etoobiya markii cabaarada hadlay waxay noqotay adduunyada nin waliba dantiisa mu raaca nina nin sadaqa ma siiyo charity lasma siiyo dal waliba dantiisu egana halkaa maxaan keenay tusaale wanaagsan waxaan usoo qaadanayaa south sudan oo aan uba diyaar ahayn dowladnimo rabaan istilaayaa shidaalkii laga helay shiinuu soo saaray ayay reer galbeedka oo dabceen in la wareega deetina way kala goyeen oo way ictiraafeen marka waa inaad awoodda aad leedahay waa la yibisaa awoodda aad leedahay hadduu babulation yahay hadduu dhaqaale yahay hadduu macdan yahay hadduu strategic point tahay waxa laga rabaa inaad dee aada cid yeelato sidaa darteed waxay nala noqotay qoladee dowladda ah in ethoobia danta ay leedahay dantaan leeyahay aanu midayno oonu baargeyn garayno adiga maxaa kuu daran bad seed ugaano ana maxaa i daran ictiraaf inaan u eka aad iigu horseedo oo labadaba iswaafajin karna haa de waan iswaafajin waa ku dhigan maxaa ka soo baxay haddaba waxaa soo baxay soomaaliya oo qoladii talaano guweysanaya iyo somaliland oo qoladii ingiriisku guweysanaya oo laba doonaysu tegey in qoladii soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u bareen inay tiraahdo wax somaliland ilaa ma jira eh
waa gobollo anaga aho waxaan ma goosan kara mana talin kara cidna la hadli maayaan anaga jira anagana soo maray waa markii ugu horeysay ee uu soo baxo wajiga runta ah ee Soomaaliya soo raac arintaasi maanta waxaan leeyahay ilaa bishii January 1-deedii madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh wuxuu hadlay in ka badan 1,000 ka badan buuxa maalin qura ma lidin wax wal oo gef ah oo qaranimadeena ku ah oo sharafta Soomaaliland ku ah oo haddii Soomaaliba la yidhaahdo magaca waa wadaagnaayo dal badan baynu meelo badan kala deganahay aanay isu quurin ayuu maalin walba ku hadlaa ma oran karo dhammaan dadka Soomaaliya jooga arrintaa waa arrin laga soo heshiiyey oo loo soo dhiibay waa laga yaabaa in badan ay ku raacsan tahay laakiin qof caqli istaam yahay arrin uu ku kici kara maaha sababtoo ah anu maalintii arrinshiskaas soo saxeexay hargeysa imid airborka marka ka hadayay Xasan waanu sheegay Xasan oo waxa daba cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo taas waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu yidhaahdo anigu gurigaaga aan ku maamulo hebelow gurigaaga anaa ku maamulaya adduunka wax dhacayna maaha Soomaalina waxa isku tiraahdo maaha wax la qaadan karana maaha sharciyada aanu arintaa ku soo faragelinayna maalinta halkaasaan ka sheegay idinna haddaad ka akhridaan google iyo marba arkaysaa laba dowlad istaagay baynu ahay dowladdii raaxay soo duntay soddon sano kala maqanahay laba dowlad kala jaadaynu ahay waa maxay anaa ku maamulay mahad kirsidan hawada laga qaadanay qodobka labada Xasan waxaan leeyahay laba halba iska daa horta calaacalka badan iska daa qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badayay inaad calaacasho laba naftiha fara noqona waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin waxaad leedahay Soomaaliland baddeeda anaa xukumaalay soo maro haddaad xukunto miyaa tibaadid Xasan Sheekh Hargeysa mar baad joogtay magan baad ku joogtay adoo qaxooti aad joogtay markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa halkeed aad joogtay sanado adiga reerkaaga carruurtaada isaga dariga Hargeysa ka dhexay carruurtaada maxaad markaa u ogaaday anaa ku xukuma maxaad markaa halkan uga orowgay marka adduunka leedahay yaan la ii aniga halay soo maro haddii lagu soo maro xageed geeraysaa waa xaqiiq xagga xukuumadda geeraysaa ma iska hubtaa garaadir inaad xukuumadda adigu odgeyn karto run baynu isu sheegana haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukuumaha la ii dhiibay nafti ha farbaatay intii aad awooddeeda ku ekow go'aankan iyo MOU-gan waan fulinayaa waan kugu celiyaa fulinayaa qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mushkil weyn marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyeed baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka kan haya wariyale Xasan oo adiga ku kulamiski diyaaradii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka aad iyagoo dariiq maraya qaxay oo ka carreeyay diyaaradda la daba joogay waa markaa miyaa kana haysan soo jeclayday Soomaalida Soomaaliya hal qof unba abaa loo haya oo arintaa diiday oo maanta wuxuu idhaan maqlaya waa Duuliye Axmed ninkii diyaaradda la baxay raggii kale ee arintaa afahaan wax ka yiri waa dhisana la waxaystay waa la yaqaan Sheekh Abu Rasuuliya kamid ahaa Hargeysa ku tolka lagu was rag badan baa kamid ahaa ka hadlay arintaa waa la hayaa taariikhda abaalkood bariga xageed joogtay nuweyn baad lahay jaamacada wax ka dhiga maxaad ka tiri Soomaaliland maxaad u tiri qaxootaad oogu timid waa ku haynay waad ku dhaqantay hanti baad ku leedahay halka shirkada ku jirta kuwaad beriga halka ku asaastay war shuqlaguma oran
حسن madaxweyne waxaan ku leeyahay wali waa dhaftay hadalkay yadalka ku hadlay maanta dilka xamarada ku dhisheen ninka reer Soomaaliyeed halkaas ku dhisheen godobtiisa adaa ku fadhida uma qabno ila ilmo yar yar iyo qaar kale ka timid uma qabno inamada loo xiray ee waliba gardarada waxa weeye anaa ku diray anaa ku garqaadaya anaa ku go'aaminaya وضبت او وضبت سبب ما بدش كوي سجا وسو غربي الى شقيري الى هايبتا ها كوي نوض حدو واحد ليك ادم بلا حصلوا وتركوا قرر اضي كوتال اضل غضبت انا اضي دشال سالت حتى كو حرر تا هلكا سو كدافيا وحان ادويدر وشيغيا سومااليلاند حسن ضد وعالم كذا عسي ومال بكرة هذا يروح وعي سومالي اللي هدي أي إثيوبيا اعترافان وح كروك عاية ودليل قاضي الشباب مدة هذا الشهر أي كذا يعلم سك كونفر وات شفت هذا رد قال بعد كل شرتي قرن مايو سببته الشباب ay u kordhayso marka ay Soomaaliya ictiraafasho Soomaaliya marka ay ictiraafasho xoog ku gargaara oo wixii argixisa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaaway noqonaysa ha ku wareegaysanin wax aanad qabanin beentii adduunka aad sheegtay shabaab waan dhameeyay waan ka farxashay hub ha la siiyo hubkii lagu sii iska celaa shabaab aanad Soomaaliland shabaab way la dagaalantaa baaxsooday warartay hargeysay warartay laakiin ilaahay mahadii dadkeeda oo naceb wixii argixisa sida dastuurka ku qoran wali ilaahay noogama fiirin oo mar walba waanu iska caabinaa sharkooda inta u badan xaggaagu ma ka timaadaa koonfur ma naga timaadaa shabaab qodobkan ugu gudbiya kale waxa weeye haddaad ka doorso gobolka nabad haddaad leedahay waxaanu doonaynaa in gobolku nabad noqdo gobolku nabad wuxuu noqonayaa markuu wax wadeesho dowladdu iskaashadaan si saaxiibtinimo isu dhex galaan dabeetana baacushna wadashaa horaadda Ethiopia aroosa weyn istiri jirra aad leedahay Ethiopia salaaqsi iyo jawhar dagaalkeed ba soo gaarin laba dagaal baa dhacay afar lixda kii buu ahaa madnaad soo duuso atarki حسنو ما يسوق عليهم مدنا ورئيس كيوح كرعي ورئيس دا قال بحوق قود كرعي سومالي لان ما قالوا حد اللي بربريه حديتها عيدك عريض كيسا حديتها جاوي عيسى حديتها قاديد كي دات كرنا ها سومالي لان ورن دا قال كو قال لكن قالوا تيو هريت شرقص شغم مدنا موقرين دا قال دات كهالك شوغا كو يري كوين دا قال كي سمنت سوكي وغد قال rag iyo dumar kumaan kan ka dumarka argiisa iyo burco iyo gabar jooga wataalada oo burburiyay iyo boorama iyaga oo laga qaxayay waxay ahaayeen ciidmada kale 4 ka saacado dhaawac iyo hawshiis iyo cusbitaalka aan lahayn oo kulka guriyo loo reeyeen dhaawac dadkii ayay baahan gaadka waaweyn dhan oo qoy raaf iyo ciid la ururiyay hadii la dadkii galay waxay ahaayeen Soomaalida adduunyada meel aan la isku dirin ma jirto ruushka iyo jarmalka isku badnaa wax jira aa ka walaaloobay maraykanka ugu weynaa waqooyiga koonfur ingiriiska UK imikay weli socotaa tii Ireland dadku way ka hormaraan xal baa la helaa lagu shaqeeya marka Ethiopia haddii lala macaamilo oo baacusha la iswadaarsado oo la walaaloobo waa inta gobolku nabadda uu ku helayo dad kala xidhan oo cadaawada ugu buuxiyey oo istiraya horumar sameyn maaya haddii deegaan iyo haddii ay yihiin gobolba xasanow ra'yiga aad wadaa iyo qeyrada kaa yeelaysa midna kaa soconmayso waxaad ku bashaaraysataa waa la furinayaa spacka la siiya Ethiopia waxaana ka qaban maysid cadaawadii cobad korsanaysa waxaan kugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa
وكتبتنا ديارة ماذا يقول لك؟ في سومالان دوت كده وحالا يا هاي ما أنت حسن وكعظيم حسن أما مصارو ويارو أما تركي شيء سنقل كبش كبش تاسميرك وقيرميس وحاند فلينا وحبطتك أكوريرين سومالان وحالا يا حسن وعلي قريب أي وحبها ريسرين ذلك نهرين ومرين وعشرين كلينا وأنا وضعنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيادي قيس قاسين تا أكو سورت قلين عيانا صومالي يقيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.